عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سولي واد ولا لي دمانتين إدل ولا لوك سلام يا دمانتين ولا لي العبد ولا لوك سلام يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان وحنا كان كسلامينا أمد الصومالية ملك استواجوغان ولا ليالوا برنامشكي من نماغاران ومركز طبع وتاغن دالكا دادكا عيدا يعلنكا ولا لها من نماغاران وحا أي كريئة أو إسوغي مادين إن أي دالكي صوماليا دادكي صوماليا أي كبرى رجيان جهليغا إيو محيطة بابا إيو محيطة كالداد سنانتا iyo qabyaalada marka in dhamaantiin aad baan idin salaamayaa soo dhawaada walaalayaal soo dhawaada sida aad nooga barateen ba mar walba waa wacyi gelintii aan ugu talagalnay in bulshooyinka umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan dhinac kasto ay ku nool yihiin anagu kulli Soomaali Soomaali baan u naqaana in umada Soomaaliyeed kulli Soomaali bayno tahay waxa aan wanaagooda raadinaynaa waa dhamaan qof kasto oo Soomaali ah meel kasto uu ku nool yahay ama dalka dibadiisa ama gudahiisa inaan nahay Soomaali oo aan nahay hal oo aan nahay one big family marka insha Allah maanta barnaamijkeena maanta maalintu ay tahay maadaama dad badan naga codsadeen walaalayaal maanta waa bishii January 28 2018 bishii January 28 bishii koobaad 2018 sanadkii 2018ka marka insha Allah bilmilaahi kariim waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena hadii Ilaahay iraaho wadaninimada markasta baan iga waxaad iga barateen oo aan gooni uga hadlaa mar walba teamkayaga waxyaabo badan ayaan ka hadalnaa barnaamijyo kala duwan ayaan kala qaabilsanahay meel walba waan taabanaa wax kasto aan isleenahay waxaad ku raadin kartaan xalka iyo dawada umada Soomaaliyeed si kasta aan u eegnaba waan kaga hadalnaa marka anigu ool waxaan xoogga saaraa oo aad uga hadlaa waxay tahay midnimada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kaloo aad uga hadlaynaa maanta oo aan ka hadli doona hadii Ilaahay raaho Berlin walaashii Sahra dhammaan tiim soo dhawaada dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed bahdi la iga beeray aad baan idin jecelahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo Allah ha idin maxay taxfido dhammaanteena waa inaan hawsha meel walba aan joogno waa inaan halganka isla galnaa waa inaan isla qabanaa waa inaan kulligeen qaada iyo qabte iyo maxay ta geeyo waa inaan noqonaa kulligeen waa inaan noqonaa dad dalkoodii u bisil oo raba inay wax bedelaan waa inaan noqonaa dad movement keeni kara oo maxay tahay in waxna hagaajin kara wixii aan halayna shalay wax badan baan halaynay oo waqti dheer inagu qaadatay marka waa inaan wax wanaajin karnaa oo dhinaca wanaagana eegi karnaa walaalayaal waa inaan xoog saari karnaa dhinaca wanaaga waa inaan wax bedeli karnaa waa inaan sameyn noqon karnaa dad waxna bedela waxna keena maxay tahay wixii xun qabta wixii sanna hagaajiya
oo xumaanta ka dheeraada waa inaan noqon karnaa sidii aan shalayta inagu xumaanta isugu samaynay oo dalkeenna inagu aan god dheer ugu ridnay. Waa inaan noqonaa dad ayagu uga soo bixin kara godkii dheeraa oo ayagu ay shalay ku rideen. Marka insha allah walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa wadaninimada, waxaan kusoo qaadan doonaa wadaninimada, waxaan ka hadli doonaa toobiga labaad oo ah dhalinyarada iyo waxqabadka dowladda haddii ilaahay raho. Waa qaybta saddexaad. Qaybta ugu horeysa oo aan ku hormarayo walaalayaal waxay tahay wadaninimada. Sidaan ognahayba aan ka baranayna adduunyada meelaha hadda anagu intii badnayd, hadda anigoo kale aan ku noolaa oo aan maxay tahay nolosheyda aan dhihi karo meeshii nolosheyda wixii iigu badnaa aan bartay, ama nolosheydu meeshii ay ku garow abgareysay, ama nolosheydu meeshii ay wax walba minis ka baratay, waa meesha aan ku noolahay. Waayo dagaalkii markuu dhacay wadankeena, dadkii waqti aan iska yarrayn bay ahayn, annagoon waxba aad u fahminna oo macnihii dowladnimada iyo macaanka iyo wadaninimada iyo waxaasayta si fiican u fahamsanayna. Burburkii dowladda ayaa nagu dhacay. Laakiin marka aad timaadid dal ay ku nooshahay qoomiyad kasta, marka aad timaadid dal ay ku nooshahay ummadii ilaahay khalqigii ilaahay abuuray subxaana wa tacaala uu abuuray oo dhammaystiran oo aan halka maqnayn, oo luuqadii ku kala bedelan, oo diintii ku kala bedelan, oo muuqii ku kala bedelan. Ilaahay waa nagu wada abuurtay, laakiin muuqeena uu ilaahay haddana waa kala bedelay, oo cadaan iyo madow iyo eeshiyaan iyo ilaahay baana kala mataqaana na kala bedelay, oo qaarba kulligeen human baanahay, kulligeen isku hal mid baanahay, kulligeen isku hal dad baanahay, kulligeen dumarkana sibaa loo wada abuuray, raggana sibaa loo wada abuuray. Laakiin at the same time dhaqan ahaan waa kala duwannahay, diin ahaan waa kala duwannahay, af ahaan waa kala duwannahay, muuq ahaanna waa kala duwannahay. Oo muuqa qaarna waa cadaan, qaarna waa madow, qaar waa indha yar, qaar waa boqolkaa qoomiyadood oo isku yimid. Marka meerkaa timaadid meel intaasoo qoomiyadood ay ku nooshahay, oo aad noloshaadii intii badnayd aad joogto, oo aad mar walba maqasho dhibaatada dadkaagii haysata, oo aad mar walba maqasho baaba aad dalkaagi ka jira, oo aad tahay qof haddana home townkiisi uu arka Soomaaliya iyo meesha uu ku dhashay, way ku taabanaysaa. Markaad ku korto ama ku weynaatid ama wax la barato ama wax la shaqaysato ama wax la cunto, dad qoomiyad kasta leh oo isku yimid haddana u dhaqmaya kulligood inay wada dhasheen, oo walaaliya isku aabi isku hooyan yihiin, oo maxay tahay isku hal meel ka wada shaqaynaya, oo isku hal meel iskuulladii ka wada aadaya, oo isku hal meel jaamacadihii ka wada aadaya, oo isku hal meel wax walbaba dhakhtarkii u maraya. Dhakhtarka maanta markaan tago layma dhahayo Soomaaliya ka timid minimajey, layma dhahayo maxay tahay waa afrikaan madow, layma dhahayo. Dhakhtarka markaan tago ballantaydaan samaystay, ballantaan sugayaa waa la ii wacayaa, boqol cadaana ayaa fadhida, boqol indhayar ayaa fadhida, boqol diimo kale kala haysata ayaa fadhida. Laakiin common sentiski wuxuu yahay ummadda isu keenay waxa weyn, commonkii baa wuxuu yahay ama madow ahaw ama cadaan ahaw ama diintaa rabta hayso ummaddu in ay haddana hal nation tahay. Marka hal nation waxaa noqday qoomiyadihii adduunka oo dhan oo ilaahay subxaana wa tacaala abuurtay oo isu keenay ayaa hal baasaboorna wada haysta, hal qoomiyadna maxay tahay noqday. Innaga marka oo hal Soomaali ah, oo hal dhaqan ah, oo hal diin ah, oo hal af ah, oo hal family, anugu waxaan aaminsanahayba qoladayba waxaa rabtid akhri, qolayna waxaa tiraahdaa annaga buurahan boqoraan noo cirkaan saarannahay, qolayna waxaa tiraahdaa annagu lugteena dheer, qolayna waxaa tiraahdaa annaga geeskeena dheer, qolayna waxaa tiraahdaa annaga libaxyaanna dadkaa cunaha. Laakiin anigu hal mid baan aaminsanahay, weligayna inta aan noolahay aan aaminsanaan doonaa Soomaaliyey. Middaan aaminsanahay waxay tahay Soomaalidu waa hal family oo ballaartay, taasaan aaminsanahay. Kulli Soomaalidu waa hal family oo ballaartay, oo maxay haytay tiradii iyo ballaarkii markay bateen meeshay ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukrin lahaayeen, oo ilaahay ugu xamdi lahaayeen ballaarka ay ballaarteen, oo ay adduunyada wax la qaybsan lahaayeen, oo ay ku gaari lahaayeen badnaantooda dayaxa, oo ay ku gaari lahaayeen badnaantooda horumar badan, oo ay ku gaari lahaayeen badnaantooda wax soo saar badan, oo ay ku gaari lahaayeen badnaantooda inay dalkii sii weyneeyaan, oo ay ku gaari lahaayeen badnaantooda inay adduunyadu kale kaga baqdo ilaan way badan yihiin, inay adduunyada kale kaga baqdo. Waxay noqotay badnaantooda inay ayagu isku baabi'iyaan oo hoos isugu dhigaan, oo ayagu isku baabi'iyaan. Laakiin adduunyada kale haddaad u fiirsatid, ama wadanadan kulli Soomaali markay burburtay oo ayagu isqalqasheen oo beerarka iskala baxeen ay usoo wada qaxeen,
run ahaantii waad yaxyixi, waad isku ceeboobi, waxaad fiil garaynin maxaa ku dhacay dadkan, halka dad ahaa, halka faamil ahaa oo ballaarti ahaa, haddana waxaasoo dhibaata isugu sameeyey. Waxaan aaminsanahay walaalayaal, oo aniga aan aaminsanahay, oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan baan idinku baraarujinaya, oon idiin sheegaya, oon habeen iyo maalin idiin sheegi doona, oo inta aan noolahay oo ifka saaranahay aan idinku baraarujin doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waa hal faamili oo ballaartay. Waxaan qabyaaladda iyo waxaan aad hadda isku kala riixaysaan, isku kala fogeynaysaan, qaarkiin annaga nagu aflagaadeynaysaan, nagu riixaysaan, nagu waxaynaysaan, aad u barateen inaad 27 sano iyo 28 sano dalka aad ku baabi'isaan. Waxa weeyaan waa wax adduunyadu 250 sano ka hor ay isticmaali jirtay oo ay ka tagtay oo ay ogaatay, adduunyadu ogaatay in aysan wax dan ah adduunka kusoo kordhinaynin. Waa waxay ogaatay adduunyada khasaare keli ah inay tahay dadku markii ay isticmaalaan qabyaalad, waa khasaare keli ah, ma aha wax oo ah wax lagu hormaro, ma aha wax guul laga gaaro, ma aha wax maxay tahay lagu ballaarto, ma aha wax neeshinkii hore ugu kaco. Qabyaaladu waa wax aad u xun, aad u xun. Adduunyadan ha u malaynina walaalayaal, ha u malaynina adduunyadu inayna isticmaali jirin. Adduunyadu way isticmaali jirtay, adduunyadu qabyaaladda waa isticmaali jireen, laakiin goormay ka tageen? 250 sano ka hor ayay ka tageen. 250 sano ka hor ayay waxay ogaadeen in aysan meel gaaraynin haddii ay weli ag fadhiyaan qabyaalad, haddii ay weli iskala qorqorsheeyaan. Haddana mid kale ayay ogaadeen, midda kale ay ogaadeen waxay tahay qabyaaladii inay dadkii badanayaan oo sii badanayaan oo sii badanayaan oo dadkii ay rabaan inay neesh noqdaan. Marka qabyaaladii markay badato, haddii dabada la haysto oo lagu sii dheganaado oo maxay tahay weli la isisii kala saarsaaro, dadkii colaad ayaa ku dhalanaysa, dadkii isnaceeb ayay keeni kartaa. Marka sidaa darteed waaba ka takhaluseenba, waxayba kaga takhaluseen oo ay dhaheen sida kale ayaan horumar ku gaari karnaa innaga oo aan qabyaalad samaynin. Caddaankan aad arkaysaan way isku raaci karaan, ayaguba qabiilo way leeyihiin, adiga way iskula kaa egyihiin. Sida innagu Afrikaan haddaan nahay aan iskula egnahay oo dadka dhan noo malayaan inaan hal nahay oo isugu wada egnahay, ayaa caddaankuna isugu wada egyihiin. Laakiin saasay tahay, haddana qabiil bay sii kala leeyihiin. Hadda dadka Soomaalida qofkii arkaa ma islaam baa igu tiri, waxaan la yaabay dadkiina Soomaalida siday qabiilka isugu laayaan, maxay qabiilka isugu laayaan, kulligoodba waa isku egyihiin. Sideeba isu kala gartaan bay tiri, sideeba isu kala gartaan ima ii sheegi kartaa, ma lambaraa ku dhegan oo lambarkaasa waxaa lagu garanayaa qof walba qabiilka uu yahay, oo waxaa la dhahayaa lambar tuugu waa qabiil hebel, lambar teenkuna waa qabiil hebel, ma saasaa isu kala gartaan? Sidee isu kala garataan? Marka waa wax ummadda question ma ku samaynaya, waa wax ummaddii ay nuqla yaabeen adduunka saarnayd walaalayaal, waa wax innaguna aana risoorti fiican ka haynin oo wax jawaab ah oo qurux badan aana ka haynin. Caruurheena cuqdo baa dishay, dalkeenni waan ku baabi'inay, maskaxiyan mentali baan u noqonay, oo qabyaaladii ayaa maskaxiyan mentali naga dhigtay, oo qof walba wuxuu fiirinayaa qofka kale, wuxuu leeyahay oo maxaad muxuu soo wadaa qofkaan, reerkaygu soo hada qaadi doonaa, ma reerkaygu soo hada qaadi. Qof dhahaaya ka fekerayo diinta Islaamka oo dhahaya alla qofkan diinta Islaamku ka hadlaya ma jiro. Qofka diinta Islaamka ka hadlaya oo maanta shiikha oo wanaag raba inuu sheego, dad badan ayaa waxay ku daawanayaan qabyaalad, qabyaalad ku daawanayaan. Qofka raba inuu barnaamij wanaagsan oo wacyigelin ah oo walaalayaalow mugdiga iska saara ah soo jeediyo oo annagoo kala midnimo qaran nala mid ah, dadka qaar ayaa ku kacaya ama ku daawanaya because qof ka mid ah ayaad reer hebel isla tihiin, qof ka mid ah ayaad reer hebel isla tihiin. Qofkii wanaagka ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiri diintaada fidi jahilnimada kala dagaal, dadka u sheeg waxa wanaagsan ummadda oo ah maxay tahay jahliga ka baxaan diinta Islaamkana ku dhaqmaan, Ilaahay inta wanaagsan isku tilmaamo waa tuuna yiri. Intii wanaagsaneyd aan dabcan inaan isku tilmaanana waxaan kusoo koobaynaa oo reer hebel waa inaka shiikha f qabyaaladu waxay naga gashay walaalayaal meel kasta oo meel kasta ah, meel ay noo dhaaftay ma jirto, meel ay noo dhaaftay ma jirto. Waxay inaga gashay gees walba, waxay nagu noqotay sun nala ku buufiyey oo meel walba gaartay, waxay nagu noqotay wax aad iyo aad iyo aad diintii Islaamka ka baawar badan oo maxay hayta qiimihii ummad nation meel degan ka baawar badan oo shaydaan wado, isteersada shaydaan baa u haya oo kolley waa darawalka shaydaan baa ka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mataqaanaa ma lagu misbayn karo, Ilaahay wanaag buuna faray. Laakiin shaydaan ayaa inagu wuxeeyey, waxaan hadda inagu aan ku dhaqanay Soomaali ahaan, haddaan Soomaali nahayna aan isku baabinay oo isku waxaynay walaalayaal. Marka ummadda Soomaaliyeeday wixii aniga aan ka bartay
waddanka aan ku noolahay oo weynanka badan ee 50 state-ka halkii state-ba uu u dhigmo Soomaaliya oo kaleeto weynankiisa aan ka bartay ayaa waxay tahay adduunyadu qoomiyad kasto ay tahay inay intay isu yimaadaan ay noqon karaan one nation, inay intay isu yimaadaan ay religious kasta ayagoo haysta haddana one nation noqon karaan. Sababta ay saa u sameeyeenna waa inay adduunka ka baawar bataan, waa inay adduunka ku xoog bataan, waa inay adduunka meel walba kaga horeeyaan, waa inay afrikaanku markay dayax gacmeedka samaystaan ayagu dayax gacmeedka korkiisa waa inay degaan oo already dhulka ay soo cabirtaan, waa inay ayagu mar walba ummadda ka horeeyaan darteed ayay isu keeneen nationka Ilaahay abuuray oo dhan. Ummaddana inay ka horeeyaan darteed ayay isugu keeneen inay nationka, inay ummadda dhan ka horeeyaan, nationkii Alla abuuray dhan bay isu keeneen, qoomiyadii Alla isu keeneen. Sababta ay saa u sameeyeen waxay tahay inay ummadaha Islaamka iyo ummadaha adduunyada ku nool oo dhanba ka horeeyaan. Waana ku guuleysteen qabyaaladan Soomaali dabada haysato oo ay ka daba fuqulaaday 250 sano ka hor ayay sameeyeen. Sharciga hadda looga dhaqmo United States 250 sano ka hor ayaa la sameeyey, 250 sano ka hor. Waxa weeyaan dadkii waddankii waxay u sameeyeen sharci, nin kasta oo yimaada meeshuu raba ha ka yimaado, madaxweyne kasta ha ahaado, laakiin sharci uuna ku xadgudbi karin. Human rights-ka waxa weeyaan sharciyada waaweyn buu ku jiraa oo laguma xadgudbi kara. Taas waa ay isugu imaadeen qoomiyad kasta oo adduunyada ku nool ay ugu nooshaa United States, qoomiyad kasta oo adduunyada ku nool, qoomiyad kasta oo adduunyada ku nool iyo religious kasta oo adduunyada ku nool. That's why ugu nooshay United States. Waxyaabaha ugu waaweyn oo sharcigooda ku qoran ayay ka mid tahay human rights-ka inuu number one yahay, religious freedom of religious inuu number one yahay, inuu maxay tahay waxyaabaha qaar oo nation isu keeni kara oo haddana qoomiyo kasta isu keeni kara in ay tahay maxay tahay in sharciyada ugu waaweyn ayay ka sameysteen 250 sano ka hor. Wixii ay sameeyeen ayay ilaa hadda ku dhaqmaa. Sababta ay ugu dhaqmayaana waxay tahay inay adduunyada kale ka horeeyaan. Waa sababta uu Amerika ay ugu tahay baayorka ugu weyn hadda adduunka. Walaalayaal Soomaali, kuweena United States ku nool, ku koray 25 sano 26 sano joogay, ka hor joogay, kuweena waddankeenu jooga, waa inaan u gudbinaa inay wax fahmaan. Kuwa jooga Australia iyo kuwa jooga UK iyo kuwa jooga Yurub oo dhan, nabadda iyo nolosha iyo maxay tahay ruulka iyo relegationka aad ka barateen waddanka aad ku nooshiin dadkiinne waa inaad u gudbisaan. Waa inaad kala dambeynta iyo sharciga iyo ixtiraamka iyo jaceylka qof walba uu u qabo dhulkii adig iyo xataa ku dhalanin ayaa nabadda iyo wanaaga iyo sharafta ay ku maxay tahay kugu soo dhaweeyeen oo sharci kugu siiyeen oo adigii aad la mid noqotay ayagii oo kale, oo adiga iyo qofkii cadaanka ah oo PhD-ga ah isku hal meel application-ka dhigaysaan ayaa waxay ku dareensiinaysaa inaad tahay ayaga mid ka mid ah oo adiguba xaq aad u leedahay inaad u dagaalanto right-kaaga. Marka innaga qof kasta oo Soomaali ah oo qurba ku koray oo noloshiisa jeclaa inuu arko dalkiisii iyo dadkiisii oo Soomaaliyeed oo uu maxay tahay homeland-kiisii oo wanaagsanaaday, walaalayaal kulligiin uu istaaga oo ka taliya nabadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo qabyaalada inay ka weynaadaan iyo kala daasanaanta inay ka weynaadaan. Qof kasta oo Soomaaliyeedowna niyadaada waxaad gelisaa bal inaad waddani noqoto, waayo anagu waddamadii not only waddankayagii aan ku dhalanay oo hometownkayagii ahaa oo meesha aan ka imid ahaa oo maxay tahay aabahii hooyada meesha isku guursadeen ahaa, laakiin waddanka aan ku noolnahay ayaan xataa waxaan u nahay waddani sababtoo ah waa weyga aan ka aragnay iyo sharafta ay nagu soo dhaweeyeen iyo wanaaga ayna badeen iyo meeshaan aan arkaayo aniga iyo wiilka cadaanka ah iyo gabadha cadaanka ah inaan isku hal meel application-ka wada dhiganayno, hal meelna ka wada abligareyno, hal meelna iskuulka ka wada aadayno, hal meel ayaan iskuulka ka wada aadaynaa, hal meelna maxay tahay shaqadii baan ka wada abligareynaynaa, hal meelna caafimaadkii baan u wada tegaynaa oo dhakhtarkii ima dhahaya aniga oo Afrika way ka timid naag muslima waaye oo madow waaye midna layma dhahaayo. Dhakhtarkaas taamkaygaan samaystay 100 qof hadday fadhido iyo 100 hadday iga soo horeysay aniga taamkayga hadii la soo gaaro ima arki ma dhahay ma arki karo because waa naagmadu aan baalki. Sababtaas ayaa waxay nagu kaliftay annagana inaan wadani noqono jecel ciidda aan joogno dalka aan ku kornay maxay tahay aan lahaano mataqaana fiira dheer oo aan rabno inaan idinkiina idin soo gudbino. Aniga fiira dheer bay igelisay waddankan, waddankan aan ku noolahay wallahi waan jeclahay, been inaan idin sheegin sida waddankayga aan u jeclahay.
لكن at the same time waxaan rabaa waxaan ka bartay iyo wanaag aan ka arkay iyo population ka meel walba ka kala yimid iyo ummada qoomiyadda oo meel walba ka kala timid oo isla nool ee isjecel ee isku halka meel ee isku halka meel ka wada shaqeynaysa isku halka meel ka wada shaqeynaysa oo haddana isku ixtiraamaysa oo haddana markaan hadda shaqadaydo kale to markaan tago qol baan leenahay aan ku tukado hadday meelaha iga waayaan gabdhaha aan franka nahay oo ama cadaana ama madowa hadday meelaha iga waayaan qolka imaanaya way iga fiirinayaan banaanka igu sugayaan xataa albaabka shanqartiisa ilaalinayaan xataa inay soo riixaan waxay dhahayaan oh she's brain albaabka xataa way diidayaan inay soo riixaan laakiin banaankiisa ayay igu sugayaan inta aan ka soo baxay salaada walaalayaal annagoo marka muslim ah oo dad hal dad ah oo hal big oo family oo ballaartay ah waana in kugu celcelinaya haddii balaayo lain kugu celceliyey oo balaayo lain ka dhaadhiciyey walaalka ninka la yidhaahdo cabdisalaam gentleman wuxuu dhihi jiray waxay ku shubeen baan ka shubaynaa marka wixii aynu ku shubeen baan annaguna ka shubaynaa waa qabyaalada waa nacaybka waa xaasidnimada waa waxa xun oo adiga dhan lagugu beeray oo adiga dhan lagaa dhaadhiciyey oo adiga dhan kaa buuxa ma aha adduunyadu saas ma aha adduunyadu saas soomaaliya hal family baanu nahay ha one big family oo ballaartay ayaynu nahay one big family oo ilaahay subxaana watacaala meeshii ugu fiicnayd adduunka uu ku beeray baan nahay one big family oo waddan ka wa badan ayaga oo ka barwaaqa badan oo adduunkii dhan ay eeganayaan uu ilaahay ku beeray baan nahay markaa walaalayaal caqliginu la mar kale dib ha u shaqeeyo oo dhammaan ummadda soomaaliyeed ay meelaa joogtaanba caqligiina ka shaqaysiiya oo ka shaqaysiiya waxaad ka shaqaysiisaan oo ogaataan dalka alla idin siiyey dadka quruxda badan oo qiimaha badan oo sharafta badan oo aad tihiin xumaanta iyo dagaalka iyo isceersiga iyo isburbursiga iyo isbaabi'inta iyo isdhammaynta kredit kuma helaysaan sharafna kuma helaysaan only waxaad ku helaysaan in lagu dhaho xaqdaradu ma qarsoonto si kasta oo lagu dhaho waxaa tahay maxay hatay mujaahid dadkiisii laayay at the end waxaa lagu dhihi doonaa killer dadkiisii dilay baa taha at the end waxaa kuusoo hari doonta jawaab ah oo midka kuugu sokeeya dad uu ku dhaho adiga kuugu xiga dad uu ku dhaho killer ummadii soomaaliyeed soo baabi'iyey baa taha nin dadkiisii laayay mujaahid ma aha walaalayaal horena waan idiin yidhi nin ummadii soomaaliyeed dilay hal qof oo soomaali ah qofka xabad ku dhuftay mujaahid ma aha qof soomaali ah xaq darro xoolihiisi uga qaatayna mujaahid ma aha qof soomaali ah dhiiggiisii iyo maxay tahay xaqiisii qaatay mujaahid ma aha mujaahid qof walaalihiis iyo dadkiisii populationkii dalkiisa iyo dadkiisa meel ku gaari lahaayeen laayay ma aha mujaahid waxaa mujaahid ah qofka wadaniga ah waxaa mujaahid ah cabdisalaam gentleman waxaa mujaahid ah cabdisalaam gentleman waan kugu celinayaa waxaa mujaahid ah cabdisalaam gentleman oo raba ummaddii soomaaliyeed oo dhammaystiran inuu wada arko oo ishaysata that's the mujaahid waxaa mujaahid ah qofka diinta islaamka fidinaya ee wanaageeda gudbinaya waxaa mujaahida kii diintiisa loogu yimaado la dhaho ka bax oo ka dagaalama mujaahidkaasaa la dhahaa mujaahid lama dhaho qof dadkiisii laynaya qof innocent people dilaya qof maxay haytay dad masaakiin ah oo waxba geysanin war ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi diintayda dalkayga anaa meel walba geysanaya dadkaygana anaa wada abuurtay adigu dadkayga ii ammaansii adigu take care yourself adigu bal naftaada taker garee adiga wixii alla ku faray ka soo bax ilaahay adiga wuxuu kugu dirsaday ka soo bax waxaa ugu horeysaa dadka dariskaaga inaa ammaan siisid walaalaha inaa ammaan siisid ummadda soomaaliyeed ee meel walba ku dayacan ee rafaaday ee daashay inaa ammaan siisaa inaad u ogolaataan inay nabad helaan inaad u ogolaataan in maskaxdu u degdo inaad u ogolaataan inay dhaqaale helaan dowlad dhaqaale leh inaad u ogolaataan caruurahood inay waxbarasho helaan inaad u ogolaataan caruurtan meel walba isku gurtay oo badahii ku dhammaatay oo meel walba ku dhammaatay iyo dhallinyaradii waddanka ubixii usoo kaxay ahaa ee meel walba ku silcday inaad u ogolaataan inay dalkooda ay badbaadsadaan inaad dalkooda badbaadsadaan inaad u ogolaataan inay ogaadaan inay dal leeyihiin inaad u ogolaataan in ay bartaan waxa adduunyada ka jira iyo waxa dalkoodi ka jiray waxaan mugdiga ah oo dhallinyaradii aa wadageliseen oo maxay tahay mugdiga ah oo aad kulligeed isku wada qafisheen ee meel walba toba nin oo maafi ah ay gacanta ku haysato dalkii intii kaleetana uu maxay tahay cil leeyahay meel kasta hadda soomaaliya haddaad tagtid meelaha magaalooyinka waaweyn iyo isteediyada waaweyn ma ogiyeen inta kale waa cidlo dhulkeenii dad baa loo laayahay dad ma jirto oo duunya ma jirto oo dalkii dadkii iyo duunyadiiba waxaa dhameeyey qabyaalad waxaa eriday qabyaalad waxaa qaxootiyada ku guray qabyaalad
waxa meel walba ku dayacay qabyaalad, waxaana dhameeyay qabyaalad. adduunyadiina 250 sano ka hor ayay qabyaalad ka tanasuleen, oo ay arkeen inayna ahayn wax horumar leh, ay ogaadeen wax soconaya inayna ahayn. marka ummadda soomaaliyeeday, qof kastoo soomaali ah walaalyaal waa inuu wadaniin noqdaa. because anigu not only inaan wadaniin u ahay dalkaygii hooyo iyo meesha aan ku dhashay motherland, laakiin waxaan u ahay wadani xataa wadankan aan jecelahay ee aan ku nool, ee caruurtayda ay ku dhalatay, ee ay ka midka yihiin anna aan ka midka ahay. before caruurtaydu ayna ka mid noqonin, aniga ayay iga dhigeen ka mid inaan ahay, aniga ayay igu soo dhaweeyeen, aniga ayaa ku koray, aniga ayaa intaa joogay, most of my life ayaan ku noolahay. aniga ayay iga dhigeen inaan ayaga ka mid ahay, caruurtaydina dee automatically way ka mid tahay. laakiin waxa aan ka baranay oo aan ka aragnay ummadda soomaaliyeeday, idinkii oo ku nool oo meel walba jooga, wixii aad ka aragteen oo aad ka barateen inaad ku bedeshaan wadankiinii intaa wada wacdaan, oo haddana wadankiinii ee lacag u dirtaan, inaad kulli reer hebel oo reer hebel iska cel kulli aad tiraahdaan, waa wax xun, wax aad u fool xun waay. adoo arkay nabadda taalla, adoo arkay qoomiyadaha isla nool, adoo arkay diimaha isla nool, adoo arkay wanaagga ay leedahay nabaddu, adoo arkay wanaagga nabaddu meesha ay dalkaa gaarsiisay, inaad haddana lacag intaad u dirta dalkaagii aad tiraahda reer hebel oo reer hebel iska cel, oo reer hebel oo reer hebel beerka ka garaac, oo annaga reer hebel haddaan nahay aadaa un lagu dheernahay, oo annaga reer hebel haddaan nahay libax inasan ka taabtabaannahay, libax inasan ka taabtaan nahay, iyo annagu reer hebel baan nahay kuwa dhahaayo waa kuwa adduunka ugu liita. because qofaan liidanin oo maxay tahay maskaxdiisu meel yar oo laciifa ayna jooginin, dadkiisa iyo dalkiisa ma baabiiyo, caruurtiisa iyo caruurta dhalan doonto fiijarkoodina kuma ciyaaro. ummadda soomaaliyeeday, waxaanu ka bareeyaa oo aan mar walba idin kugu celcelinayaa, waxaynu nahay hal big family, aan nabadda u istaagno, aan wadani noqonno, aan ciidda ilaalsanno, aan calanka ilaalsanno, aan ummadda nabadgelinno, aan dariskeenna daysanno, aan walaalaheen gacmaha isqabsanno. ummadiyahay soomaaliyeed, haddii aadna taa samaynin, horeyna waa idiin iri, waxaa la dhihi doonaa nation la dhaho soomaaliya ayaa ku noolaan jiray bariga africa, nation la dhaho soomaaliya ayaa waa ku noolaan jiray bariga africa. idinka ayaana taariikhda iska saaraya, idinka ayaana maxayta meel xun isgeeyey oo mugdiga isgeliya taariikhda, idinka ayaana isdhammaystiri doona haddii aadnan ka istaaginin, oo oday iyo habar iyo gabar iyo wiilba aan gacmaha la iska qabsanin, oo aan loo danaynin inuu wadanku badbaado keli ah, laakiin ilaahay kuwa uuna weli abuurin, iyo fuujarka iyo maxay tahay aayaha ummadda soomaaliyeed ee jiri doonta, ee imaan doonto, alla abuuri doono, fuujarkoodiina u badbaadisaan, oo aad istaagtaan, oo aad uga tagtaan dal iyo wadaninimo iyo ciid iyo calan, sidii shalaba idinka awowayaasheen ayagoo jahli ahaa ay idinkugu soo berbeergareeyeen. laakiin idinku aad u fiqfiqateen oo meel walba u jajabiseen oo u baabiiseen. walaalayaal, haddii aanan anigu hadda waxaan idiin sheegayo, some of you waxaa laga yaabaa caqligooda xoogaa yarkahoo gaaban inuu ka dhaadhiciyey naagta inay nala hadashay rtaayo life ba iska soo fadhiisataayo, waa mid lifeka ku waalatay. laakiin qofkii caqli leh oo damiir leh oo dareen leh wuu fahmi karaa meeshaan ka imaanayo. qofkii alla ka baqaya oo caqli ugu dheer yahay oo waxgarad ah wuu garan karaa meesha aan ka imaanayna haddaan nahay midnimo qaran, iyo waxa aan raadinayno, iyo waxaan idiin sheegayno macnaheeda waxay tahay, waad fahmi kartaa. waxa aan habeen iyo maalin idinku qaylinayna, oo habeen iyo maalin idin soo horfarisanayna, oo habeen iyo maalin idin wacdgelinayna, oo habeen iyo maalin wanaaga idinkuu sheegayna, oo habeen iyo maalin u rabnaa inaad baraarugtaan oo toostaan, maaha annaga inaan waxin ka rabno, maahan aniga inaan idinka personal aan waxin ka rabo, maahan aniga inaan wejigayga xun ku halkaan yarka ah miskiinka ah daawada idin dhahaayo, maahan inaan maxayta arkaa iyo arkaa idin leeyahay. no, waxaan ahay hooyo busy ah oo wallaahi ilaahay magaciisa ku dhaartay waqtigeeda aada u yaryahay, waqti yar ayaan time haystaa, full timena waan shaqeeya, full timena hooyo baan ahay, qof kastoo caqli waa garan karaa, full timena waxaan u shaqeeyaa ummadda soomaaliyeed inay mugdiga ka baxaan. waxaan saa u samaynayaana waxay tahay, mataqaanaa soomaaliya ummadaha dambe oo aan weli dhalanin inay sidii annaga aan aragnay si ka bedelan ay arkaan haddii ilaahay u garto. waxaan saa u samaynaya waxay tahay not only inay badbaadaan, bal dadka qaar inay badbaadaan maba ka hadlaayo, waxaan ka hadlayaa generationka ilaahay abuuri doono oo dambe
inay sida annaga aragnay iyo caloolxumada aan aragnay iyo dhibta aan aragnay iyo mugdiga iyo jaahilnimada iyo ceebta iyo fawaaxishada aan aragnay inayna arkanin. Tan aan raadinayna waa taa. Kii markaa caqli yaroo iska dhaadhicinayo dhahayo qaar baa hadda meelaha waxay iisoo diraan xataa lacag sideedii ah, waxay dhahaan midnimo qaran lacagtaasaa laydin siiya qaata. Laakiin ma oga midnimo qaran wax lacag ka fiican inay u jeedaan. Sawir baa noo muuqda, sawir haddaan nahay midnimo qaran waxaa noo muuqda bigjar aada u qurux badan, sawir aada u qurux badan oo aan rabno ummadda Soomaaliyeed inay ku dambeeyaan, sawir aada u qurux badan oo aan rabno inay jahliga Soomaali ka baxdo, in ay maxay tahay midowdo, in ay adduunyada la tartanto, inay qabyaaladda ka weynaadaan 250 sano ka hor laga baxay, in ay gacmaha isqabsadaan, in dalkeenni badbaado, in dekadaheenni badbaadaan, in ciidayadi badbaado. Annaga tan noo muuqata waa taa. Waxaan fiirinayaa oo leenahay waxaad arki doontaa haddiiba Alle idin gaarsiiyo ummaddii Soomaaliyeed oo dekadahoodii iyo dalkoodii badbaaday iyaguna gacmaha haysta ayaad arki doontaan. Taasaa noo muuqata. Nooma muuqato caytinta iyo aflagaadooyinkan yarar aad la wareegaysaan iyo qashinkan aad kasoo dirdiraysaan iyo waxaas wallaahi inayna aniga xataa xagti yar inayna igu samaynin. Because my goal iyo waxa aan ka fikirayo iyo waxa aan higsanayo ayaan rabaa inaad ila higsataan. Waxaan rabaa in aan meeshii aan fadhinay 27 sano oo maxay tahay jahliga ahayd oo mugdiga ahayd oo bilaalaynka ahayd oo caqlixumada ahayd oo heer uu nina dhaho madaxa uuna dhaho waxba adduunka kusoo kordhin mayaana waan ka tirtiri lahaa qaaradooda dhan uuna dhaho aan gaarnay. Ma rabo inaan heerkaa taagnaano. Waxaan rabaa meel ka qurux badan. Dowlad degan abaay macaan aad baan kuu salaamaya waan kusoo wacayaa. Waxaan rabaa meel xasan oo aad baan kuu salaamaya naadeer. Waxaan rabnaa meel taa ka wanaagsan oo ka qurux badan inaan gaarno. Waxaan ku gaari karnaa, kuma gaari karno walaalayaal reer qansax, kuma gaari karno reer qurac iyo reer qasax keliya hadda isuumaada, kuma gaari karno walaalaheen oo qaarna ka tagnay qaarna iscayrsanay, waxaa kuma gaari karna. Laakiin waxaan ku gaari karnaa nation of Somalia oo gacanta isqabsaday oo qabyaalada ka baxay oo ogaaday inay hal family oo ballaartay yihiin, inay yihiin one family oo wanaag hor u socda oo hore u socda inay yihiin. Marka insha allah biidhnillaah ilaahay subxaana wa tacaala wanaagahayna waafajiyo walaalayaal dhammaanteen meel kastoo aan joogno. Ilaahayna waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed inuu wanaaga waafajiyo oo ay dalkoodii badbaadiyaan oo ay dadkoodii badbaadiyaan oo ay fiyujarka dambe iyo generationada dambe oo imaan doona ay badbaadiyaan. Waxaa anigu rabaa inaan keliyaha dalkaygu ku caawiyo oo ma dhammaanta yamnimo qaran haddaan nahay aan u taaganaha dalkayga inaan ku caawiyo iyadoo ninana waxna siinin oo waxaan samaynaynaa ay tahay volunteerly oo waxaan samaynaynaa ay tahay just badbaada inaan dalkayagii waxayno. Waxa keli ah oo aan rabno inaan ku caawino waxay tahay in aan ummadda Soomaaliyeed meesha ay ayagu jidka ay furteen oo foosha xun aan ka leexino oo jidtaa ka qurux badan aan tusino. Hadday tahay wadaninimada, isjeceylka ummadeed, qoomiyad kasta adduunyada inay isla noolaan karto, qoomiyad kasta inay tahay iyadoo adduunyada kale ka kala timid inay hal dal hal meel ku wada noolaan karaan, diimo kasta intay isuumaadeen inay hal meel ku wada noolaan karaan, dad walaalaho isku hal family oo Soomaali la dhaho ilmo Soomaali aan inay meel ku wada noolaan karaan. Inaan taa idin tusno ayaa rabnaa, inaan taa idin sheegno ayaa rabnaa. Ma ahan waxa anagu adiga aan nagu beegare ku leenahay, waxaan qofna kaga rabna inuu nagu ammaano. Waa wax qof kasta oo Soomaali ah waajib ka saaran inuu xaqa dalkiisa iyo dadkiisa u sheego. Annagna tii ayaanu walaalayaal samaynaynaa. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday walaalayaal, wadaninimada xoogga hala saaro qof walbowna, maadaama aniga calankii aana ku dhalanin aan jecelahay oo uu yahay kan halkaa ii suran aad u jeedaan, waa calankii aana ku dhalan laakiin aan noloshayda most of my life aan joogay oo ii suurta geliya maantayto in aan wanaagii aan bartay idinkana idin gudbiyo. Maadaama aan kaasba wadani u noqday oo jeclaaday oo aan jecelahay oo aan ulkaygii uu yahay oo aan u dhaartay idinkana, waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad joogtaan calankiina buluugga inaad u dhaarataan walaalayaal, calankiina buluuggana inaad jeclaataan, ciidina inaad idinku leedihiin inaad jeclaataan, qabiilka waxaa ka horeeya inaad ciidaada iyo calankaaga jeceshahay, dadkaaga jeceshahay, ciidda iyo calanka hadaad jeceshahay dadkaagana waa jeceshahay. Qabiilka markaa daaqadu ka baxayaa, qabiilkaas aad la fadhidaanna 250 sano ka hor ayay ka baxeen adduunyadu, 250 sano ka hor ayay ka baxeen adduunyadu. Markaa walaalayaal Soomaaliye, waxaan idinka codsanayaa oo dhalinyarada barnaamijkayga qaybta labaad waxaan kaga hadlayaa dhalinyarada, waxaan la hadlaa anigu oo aan mar walba usoo fariistaa aniga hooyo baan ahay,
dhalinyaronimo iyo iyo yaraanna wadan la'aan iyo burbur baan la kulmay. Haddana dhalinyaro anaa dhalayba, aniga dhalinyaraanba ii joogtaba oo ilaahay subxaana wa tacaalaba iska leh, laakiin anigaba aan dhalay. Waxaan rabaa ummadda soomaaliyeede meel kastoo aad joogtaan, dhalinyarada soomaaliyeedow, adduunyada movementiga waxaa bilaaba dhalinyarada. Meel kasta adduunyada dhalinyarada ayaa guusha keenta, dhalinyarada ayaa wax walba bedesha. Sida aad u bedeshaan oo mar walba u samaysaan in la idin gato idinkii oo life ah maanta inta laydinku gato Libya, oo meel walba saxaraha beerka la inkala baxo, oo meel walba qaxootiyada aad buuxdaan, ayaad waxaad samayn kartaan movement quick ah intaad kulli tartiib warqado yaryar isu tuurtuurtaan oo wax yar isu tuurtuurtaan dalka Soomaaliya oo dhan baad qabsan kartaan. Waxaadna isugu tuurtuuri kartaan wanaagga, waxaadna la dagaalami kartaan qabyaalada, waxaadna diidi kartaan in iskuullada qabyaalad lagu dhigo. Iskuullada qaar qabyaalad baa lagu dhigaa baa la yiri, waa wararkana soo gaaray midnimo qaran haddaan nahay. Ilaan intaas annagaba waxaa qabnaa midnimo qaran dalkii joogta oo wax kasta noo soo gudbisa, riboodyada naloo soo qoray. Wallaahi isteediyada qaarkood iskuulladaa lagu dhigaa qabyaalada. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay samayn karaan inay qabyaalada meel walba ka istaagaan, in ay ka dagaalamaan, inay diidaan iskuullada in lagu dhigo. Waxay ogolaan karaan oo raadin karaan taariikhii hore hore Soomaaliya iyo taariikhda dambe oo xumaanta iyo dhibaatada iyo qaracanka ay qabyaaladu leedahay, qaracanka ay qabyaaladu leedahay. War qabyaaladu tan caruurteeni dhalinyaradeen yararka ahaa ubaxii dalka dhan aan ficilahaa, soo tan beerarka lagalaga baxay maaha, soo tan ayagoo life a la gadanaya maaha, soo tan ayagoo doonka buuxa oo 450 saaran tahay doontiiba biyaha hoosooda gale maaha, soo tan badihii soo tufeen maaha meydadkoodii, soo tan awlaadii yararka ahayd oo 14 jir iyo 16 jirka iyo ahaa oo dalku ku faani lahaa oo baabulashanka ahaa oo maskaxdii dalka usoo koraysay ah, soo tan walaalayaal maxay haytay badaha meydkooda soo tufaya maaha. Maxaa taa iskuullada loogu dhig waay? Maxaa taa iskuullada looga sheeg waay? Maxay macalimiinta Soomaaliyeed ee iskuullada wax ka dhigaa taariikhda ugu dari waayeen mugdigii 27 sano? Buug baan ka qoreynaa la dhaho mugdigii 27 sano, buuggaasna waa in meel walba taariikhaha u galaa, waa inuu iskuullada lagu dhigaa. Mugdigii 27 sano waa in iskuullada lagu dhigaa, waa in awlaada yararka oo soo kacaysa eeg waxyaabaha aan ka bartay waddankan hadda ku noolahay markaan hooyo noqday. Buug baan akhriyay, wuxuu buuggaas cunugii ugu horreeyay markaa aan Ilaahay ii siiyey waay oo ii saamaxay. Buuggaas waxaa ku qoran ilmaha markaan intaan ayaamahan dhalay cunuga oo aan aqoonin oo dee halka hooyada ima joogin waaridna ima jooginine qof iska yar baan ahaa, marka waxaan isiri bal xoogaa wax fahan. Buug baan marka saa u fiirsho, waxaa ku qoran ilmaha inaa markuu yaryahay u sheekaysid, inaad wax fiican uga sheekaysid, inaad wanaag waxaasoo dhan waxasoon doonaa inaad uga sheekaysid, inaad maxay tahay bigjaro fiican iyo wax qurux badan tustid, inaad maxay haytay mar walbaba ka ilaalisid waxa wadnaha dhalin. Ilmuhu markuu yaryahay wadniis waa yaryahay, marba marka dambeysana waa weynaadaa ilaa qof weyn aad noqonaysid. Marka ilmihii wadnihii sii yaraa, haddii mar walba naxrin qaq looga siiyo oo dariskiisa cunugii ahaa la dilo oo kii kaloo dariskiisa ahaa la dilo oo aabihiis la dilo oo la dhaho reehebelow waa ku necab yahay oo reehebelow kale waa ku necab, wadnihiisiina maba weyneynba, wadna yar buu ahaa. Wadnihii yaraa haddii maal walba qaq looga siiyo oo qaq looga siiyo oo qaq looga siiyo, marka dambe wuxuu gaaraa maru inuuna naxinba oo naxinti ka tagto. ninka isdhahaya qabyaalad waxbaad ku faa'iiday oo wanaag baad ku faa'iidow, ilmahaas yarkaa naxdinta keliya oo aad ku abuurtay iyo baaba aad gelisay oo berita isaguna killer ku noqonayo qof kale ku dilayo, keliyaan ilaahay forever kugu cafinaynin, taasaan ilaahay weligaa kugu cafinaynin. Marka nin weyn oo ilaahay ummadan haagday subxaanallah, magac nin Soomaaliyeed oo magac Soomaaliyeed wata oo halka intuu soo fariisto qof dumara af xun oo aanan dhihi karinba ku hadlaayo, waxaan ummad kale inay tahaanba umalaynaya anigu Soomaali ma aha. Waxaa ku hadlaayo marka Allah soo hadeeyo walaalayaal. Ilmaha yarkaa waxaan buuggaas halkaa ka bartay in ilmaha yarkaa laga ilaaliyo dhibaatada oo aan naxrinta badan ayna u fiicnayn, oo ilmaha xataa markuu wax dhaco oo qof dhinto faamiliga ahaa, ilmaha ilmaba ilmuhu ka yaryahay isla markaa uma sheega, ilmihii markuu xoogaa soo weynaado ayay tartiib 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 ugu sheegaan. Annagana cunuga yarkoo 5 sano jira iyo kan 2 sano jira iyo kan 1 sano jira iyo kan 6 bilood jira iyo kan 1 month jira waxaa ka duldhaca mafac, ama aabihiisaa loo yimaada oo qoorta loo dheereeya, ama habartiisaa la dilay, ama walaalkiisaa la dilay, ama reer naxalin luuba ku gara waa gareeyey. Waxyaabaha aan ka badan ka baranay meelaha aan joogno
oo aan jeclaan lahayn dalkeennu inay ku dhaqmaan oo dadkeennu inay ogaadaan ilmaha yari markuu dhasho ilaa uu ka gaariyo 20 sano in wadnihiisa yaryahay oo maalinba maalinta ka dambeysa wadnuhu sii korayo. Wadnahaasi wax xun le maantana haddii loo sheego naxdin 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 le maantana hadduu ku jiro maantana dagaa dil iyo dil iyo dil iyo naxdin wuu naxdin goynayaa marka dambe wuxuu noqonayaa qof oo maskaxiyan disable ah physically aan waxba qabsan karin only ciilka buuxo oo wadnihiina mar hore go-ay oo wadna dilac ku dhacay markaa xataa isma oga wuxuu samaynayo dadka ayuu laynayaa. Waa waxa maanta ina haysta, waa waxa aan ka helnay, waa dhaxalka aan ka helnay qabyaaladda. Marka dhalinyarada soomaaliyeeday waxaan kula talinayaa meel kastoo aad joogtaan movementi istaara idinku movementi bilaaba movementigaas oo aad la dagaalamaysaan qabyaaladda oo albaab walba aad ku garaacaysaan oo aad ku diidaysaan qabyaaladda iyo in laydin kala fogeeyo iyo in laydin kala kaxeeyo iyo in laydin kala waxeeyo reer hebelow reer hebelow waayo reer hebelow reer hebelow reer hebelow noloshii weerkaa oo dhan buu soo cunay oo baabi'iyey reer hebelow noloshaadii iyo aayahaagii iyo mustaqbalkaagii dalkii aad lahayd ayuu baabi'iyey reer hebelow aakhiray adduunba wayna dhaafiyey reer hebelow millions of soomaaliya ayuu wuxuu ku shubay badda iyo beriga reer hebelow shisheeye ayaa ilmaheennii iyo dhallinyaradeennii gatay reer hebelow dartiis. Walaalayaal, marka waa inaad ka istaagtaan oo dhallinyarada soomaaliyeed oo habariirow iyo habariire iyo dhallinyarada soomaaliyeed oo wiil iyo gabarba weliba gabdhaheen waa dhiig badan yihiin waa dadnimo badan yihiin qabyaaladii idiin gelin dadnimo because aakhirana weji kuma helaysid adduunkana weji kuma helaysid dadnimadu ha idiin gasho inaad dalkiinnii badbaadisaan dadnimadu ha idiin gasho inaad ummadda wax wanaag leh aad tustaan dadnimadu ha idiin gasho inaad gacmaha isqabsataan oo runta u istaagtaan oo xaqa u istaagtaan oo aad beenta iyo maxayta waxyaabaha laydin ku shubay aad iska shubtaa. Idinka ayaa iska shubi kara, annaga keliya idinkama shubi karno. Wuxun baa in soo maray anigaba waa afecti garaysay idinka keliya maaha afecti me too nolosheeda anoo qof dhan yar baan wadamada cilada cararay hooyada iyo reerkaygiina afrika joogeen waxaa sabreed naga dhigay waxaana kala fogeeyey waxaana kala kaxeeyey waxaa 4 qaaradooda adduunka nagu kala daadiyey oo hooyo iyo aabe iyo wiil iyo gabar wada dhashay ay meel u kala joogaan waxa weeyaan reer hebelow. Haddayna reer hebelow jir lahayn barti aan ku barbaaray iyo banaadir saraa dhex fadhin lahaa run markaa idin sheego barti aan ku dhashay leen iskuulna ka baraabi lahaa maxayta waxna ku dhameen forever joogi lahaa maanta tana dadnimada igu jirta iyo dareenka aan ugu jirtana dalkaygii baan u celin lahaa oo ugu shaqayn lahaa oo maxayta ilaahay umaan askariyad noqdo dalkaygaan ugu shaqayn lahaa. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay dhalinyaradu habar yar intaad istaagtaan anagu idinla hadalnay wax walba idin sheegnay waana idin sheegaynaa, laakiin dhalinyarada soomaaliyeed waxay u baahan yihiin movementi la dhaho non stop inay sameeyaan oo albaab walba garaacaan oo albaab kastoo ay garaacaan ay mid gacanta kaga dhigaan albaab kastoo ay garaacaan ay gacanta mid kaga dhigaan oo ay dhahaan innaga dhan hal baynu nahay, innaga dhan hal family baynu nahay, innagana one big family oo ballaartay baynu nahay. We have to inaan wadankeena saf gareyno, waa inaan isdaba qabanaa awowayaasheen oo jahli time oo maxay tahay aqoon la'aan time oo maxay tahay aan haysanin waxaan oo maanta technology adduunyada maraya oo aan gawaari haysan oo aan diyaarad haysan ayaa dal noo sameeyey. Marka biidmillaah, waxaan idin ka codsanayaa dhalinyarada soomaaliyeeday inaad movementi qabyaalad la dir ah oo ah midnimo oo ah wadaninimo aad calankiina iyo dadkiina iyo dalkiina ka sheekaynaysaan oo weliba 27 sano intaa iska jirtaan gadaal ugu noqotaan taarikhiya awowayaashiin iyo aabayaashiin xoogaa wax soo walaaqay ay wadan ugu yimaadeen inaan halkaa ka ambaqaadaan oo dalkan badbaado u samaysaan. Walaalayaal, insha allah bilmillaahi kariim waxaan ka hadli doonaa wax yar dowladda haddii ilaahay raaco. باي ادا وما سنت معان في ادا في سلام
calanyahu haddaana dhiman wadku igama dheermiyin maasha allah. Walaalayaal, ummadda soomaaliyeed ay aad baan idin salaamaynaa. Waa midnimo qaran team iyo walaashin midnimo jj oo markasta jecel inay ka hadasho xagga qabyaalada iyo midnimada ummadda soomaaliyeed. Barnaamijkeenna hadda caawa waxaan kusoo gabagabeynaynaa haddii ilaahay yidhaaho. Waxqabadka dowladda dowladdan waa dowlad horta ilaahay subxaana wa tacaala ayaa soomaaliya wax badan bay ducaysanayeen, wax badan baa dhibna martay, wax badan baa maxay tahay murugo aragnay, wax badan baa waxaan aaminsanahay dowladdan ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo keenay ummadda soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan ilaahay baa jeclaysiiyey. Ummadda soomaaliyeedna waa daaleen. Xasan ismaaciil walaalkii qaali aad baan kuu salaamayaynaa adeer soo dhowow. Ummadda soomaaliyeedna waxay noqdeen knockout intii dagaalki dhibti ka badatay oo balaayadi ka badatay oo dalkoodii oo baaba ay arkeen oo meel walba ay arkeen musuq maasuq ah. Horta idinka haddaad ogtihiin adduunyada dhan way ogtahay dalka soomaaliya wuxuu noqday number one 2018 maya 2016 miyay ahayd maaqaan, wuxuu noqday number one wadanka ugu qaaday musuq maasuq ah adduunyada taariikhda dhan bay ku qoran tahay. Wadamadii adduunka markii la baaray wadan kale ayaa ahaan jiray oo ahaan jiray number one, laakiin 2016 waxaa la cadeeyey inuu dalka soomaaliya noqday dalkii ugu masuq maasuqa badnaa adduunka the whole world inuu noqday. Wadankiisaa masuq maasuqa uu ahaa, maantata dowlad ummaddii shicibkii soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin oo ayagu doorteen oo ayagu rabaan oo ayagu adduunka dhan kasoo banaanbaxeen oo ayagu meel walba ka raadinayeen oo hadday tahay bulsho weynta soomaaliyeed oo ku dhaqan caasimada iyo nawaaxigeeda iyo ay awalba u halgamayeen u dagaalamayeen inuu mudane farmaajo madaxweynaha ummadda soomaaliyeed ee dalka soomaaliya farmaajo uu noqdo madaxweyne waxaa ka dhigay shicibka, shicibka soomaaliyeed ayaa ka dhigay. Waxaad ogeydeen oo maanta markuu tagay mudug iyo maxayta iyo Puntland khalqi soomaaliyeed banaanka cadceeda soo istaagay ayaa doortay. Ilaahay baa mataqaanaa kulley wanaag inoo wada, laakiin wanaagii ilaahay wuxuu yiri wax walbaba waa inaa idinkuna aa u dadaashaan inaad raadisaan waxa khayrku ku jiro. Ilaahay wax khayr ku jira hayna waafajiyo. Laakiin waxqabadka dowladan walaalayaal, waxqabadka dowladan horta marka ugu horeysa alxamdulilah dowladihii hore baa bilaabay ayaguna way dhammaystireen, guushina way soo hooyeen. Hawadii ummadda soomaaliyeed ay lahaan jirtay waagay dal ahayd ee caanka ahayd ee powerful country ay ahayd inay lahaan jirtay hawadeeda adduunka sida hawooyinka adduunka ay qof walba hawadiisa u leeyahay ee hawadooda u lahayd hawadii oo dalka soomaaliya in lala soo wareejiyo oo ay dhammaystiraan bilowgii dowladihii hore waxay bilaabeen ayaguna sii dhammaystiraan oo guusheeda keenaan waa waxqabadka ugu horreeyay oo ay sameeyaan. Maaliyadda oo meel walba ka dhismatay oo dhaqaalihii wadanka maanteeta la dhahayo lacagna la ku leeyahay iskabadaaya annaga ayaa haysana lacag waa dhaqaalihii adduunka waxay ku tusaysaa waa waxqabadka labaad, waxayna ku tusaysaa musuq maasuqii ma dhammaanin mana dhammaan doono. Dad baa ku naxnaaxay oo ku shaqaysanayay dhowr iyo labaatan sano, dheeldheel kuma dhammaanayo. Ilaahay ha naga dhameeyo, ilaahayna ha naga soo gaabiyo, laakiin dheeldheel kuma dhammaanayo. Waddanna ma jiro musuq maasuqa adduunka intii loo saxiixay la dhahay waa number one country of musuq maasuq iyo corruption bil iyo sanad iyo sanado midna kuma hagaagayo. Laakiin waxaan aragnaa iftiin, waxaan aragnaa leer, waxaan aragnaa hob, hob ayaan aragnaa, waxaan aragnaa in wax isba bedelayaan. Innaguna waxaan u baahnaa inaan kulligeen garab istaagno. Mar haddii akoonmadii soomaaliya lacagtii lagu lahaana laga cafiyey tii akoonkii soomaaliyana ay dhaqaalu noogu jiro, dhaqaalu waa sii badan doonaa. Adduunyada mar hadday noo arkeen isbedel inuu ka yimid soomaaliya maanta oo ay dhaheen governmentiga maanta haysta waxbay soomaaliya ka bedeleen oo tool waa different oo nin walbaa raba lug inuu nagu soo darsado, waa inaa alxamdulillah dhahnaa, waa inaa inagana dhinaceena ka qabanaa. Haddii maantayto dhalinyaradii soomaaliyeed yaan habeenii maan la ooyin jiray, aan la ilmeyn jiray, ee xabsiyada ku jiray 500 oo sbiciya dhalinyaro soomaaliyeed oo hindiya ku xirnayd, kuwii ku xirnaa ee meesha kale weli waa lasoo wadaa baa laigu yiri, kuwaas weli lama keenin baan u malaynaya. Laakiin xabsiyada haddii dhalinyarada soomaaliya ama etoobiya ku xirnaadaan ama hindiya ku xirnaadaan, haddii maantayto dowlad intay warqad qorto tiraada iisoo daaya dadkayga aan helnay, war waa alxamdu alshukri soomaaliyeed, war waa alxamdu alshukri, because adduunyada ay arkaysid
waxaa la isaga dambeeya dowladba dowladda ay ka tabar yartahay xataa waa lagaaga dambeynaa tan adduunka ugu tabar yar xataa waa lagaaga dambeynaa hadday tahay dowlad dadkeedii jecel oo dalkeedii jecel oo raadinaysa dadkoodii marka alxamdulilah walaalayaal maasha allah waa inaan dhahnaa maxaabiistaas oo dhan oo la keenay maaliyadda maanta maxay tahay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalihii soomaaliya oo la dhahay maanta deyntiina waa nala ka cafiyey tii taalayna iska bada annagiibaaba markii ciidankeenni waxaan biilkoodii la siiyey oo dhaqaalahoodii la siiyey oo bishoodii la siiyey waxay qaadan jireen ayaa weliba benefit annagii haysanaa weli oo maxay tahay dowladdu ay ku qaban doontaa oo dalka loogu qaban doonaa adduunyada ayaa waxay ballan qaaday inay jidadka waaweynaha oo caasimadaha waaweyn isteediyada waaweyn ay dhisaan oo maxay tahay dekadihii ay wax walba maraakiibtii wax walba na siinayaan hubabkii adduunyadii dhan baa ballan qaaday inay intii nasaaxiib nala ah oo uu turkiga ugu horeeyo dalkeenna labaad oo turkiga ugu horeeyo waaba dalkeennii labaad waa dalka keliya noo soo istaagay oo baabi iyo soomaaliya iyo balanbalki soomaaliya inta carab iyo cajab iyo adduunya oo dhan naga aamustay ayagu na garab siiyey ayaa ciidankeennii ilaa dekadaheennii wax walba raba inay nala dhisaan oo hagaajiyaan hobtaa quruxda badan soomaaliya haysay jinnina hobtaa quruxda badanna walaalayaal qabyaalo iyo reer hebel oo la 30 sano lifekeenii 3 decades naga qaadatay yayna dib noogu celin oo naga qaadan dadka ku shaqaysan jirayna oo ku shaqaysan jirayna oo aniga ehelkayga xataa ka mid yihiin ma fadhiisan doonaan waxay taraygareyn doonaan meel walba inay galaan waxay taraygareyn doonaan guri walba inay galaan waxay taraygareyn doonaan inaan musuq maasuqoodii laga hor istaagin waxay taraygareyn doonaan inay dalka xabad xabadkay rabeenna u gataan ay weli usii gagataa marka innaga iyo dadnimadeenna soomaaliya iyo dhalinyarada soomaaliyeedow in aad meeshii aad taalleen ka kacdaan in aad maanta iftiinka noo hilaacay iyo quruxda noo hilaacday ee anugu aan aaminsanahay idinka iyo innaga iyo kuwa inaga sii dambeeya inay anfacayso in aan la hor istaaginin waa inaad u istaagtaan waa inaan la hor istaaginin waa in ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iska saartaa walaalkood hadduu xun yahay waa inay dhahaan maya 27 sano 3 decade baad iga cuntay walaalo haddaad xun tahay ma raba dalkii soomaaliya dhan inaa baabi isid sorry am sorry iska tag intaasaa noogu filan dal la-aan dad la-aan oo maxay tahay wadankiiyo sii socda ma intaasaa noogu filan waa inaan kulligeen iska qabanaa waa inaan kulligeen ka istaagnaa waa inaan inta hadda wanaag ah oo ay ka mid tahay ciidamadeenii la dhisay ay ka mid tahay maxay tahay dhaqaalihii oo soo kordhay ay ka mid tahay hawadeenii oo lasoo celiyey ay ka mid tahay maaliyadeenii akownadii soomaaliya oo maanta to accountkii dalkeena oo maxay tahay dowladdeen oo dhaqaalihii iyadoo deymihiina laka soo cafiyey oo deymihii meel walba laga soo saxiixay oo prime ministerkeen hawl adag uu qabtay haddana in weli inaga maxay tahay accountnadeenii ay dhaqaalo noogu jiro walaalayaal aan u istaagno wanaaga sucaado yaray qalbiyay aad baan kuu salaamaya aad baan kuu salaamaya soo dhowo midnimo qaran tiam waaye sucaado xaaji waa gabar yaroo halgamaa ah halgamaa ilaahay ku daayo sucaado marka walaalayaal soomaaliye wanaaga arka xumaanta ha arkinina reer hebelo ha arkinine wanaaga arka caqligiinuna ha shaqeeyo ka fakera wax wanaagsan dhalinyarada soomaaliyeed hadday movementii oo albaab walba ay garaacayaan bilaabaan from ras kamboni to ras casayr wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa hubaa non stop campaign hadday bilaabaan oo movementi ah oo qabyaaladda ay kula dagaalamayaan oo ay guri walba ku garaacayaan oo iskuullada wanaagga ugu dhigayaan waan hubaa inaan daqiiqado sannado ka dambe dayaxa soo salaamayno asalaamu calaykum dayaxow inaan dhaheeno garaadka shidana waa kusoo wacaya walaalqaali waan hubaa dayaxa inaan gaarayno marka insha allah bismillahi kariim waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal waa walaashina midnimo jj markastana jecel ummadda soomaaliyeed gebi ahaan meel kastoo ay ka yimaadeen anoo kasoo jeeda dhammaan ummadda soomaaliyeed dhiigeyga ay wada yihiin dhammaan ummadda soomaaliyeed midaan dhalay midii dhalay midii la dhashay midaan abtigaya midaan adeerkaya mid maxay tahay walaalkiya mid kulli ay ii wada yihiin oo hal qof oo soomaali ah oo aana wax isku ahayn markii laga soo la dhaho maxay tahay ku dar walaalaheen maxayhtay gabooye jareer weyn kulli waa ila wada dhasheen kulli walaalahay waa kulli walaal soomaali bantu waa dadkaygii oo walaalahay gabooye waa dadkaygii oo qof aana ehel la ahayn oo soomaali ah ma jiro oo walaalahay maxay tahay waqooyi galbeed waa dadkaygii aan ku faano adduunka aan u jeclahay walaalahay waqooyi reer waqooyi waa dadkaygii aan u jeclahay caruurtaydii weeyaan baalkaygii waana ehelkaygii oo faamiligayga aniga faamili awowayaashay baaba ku nool waqooyi toban jeera aan isla dhalnay 100 jeer baan isla dhalnay ma fahantee meel aan qof soomaali joogo oo aan ehel ahayn maba jirtaba
marka taa darteed waxay u kaliftay inaan mar walba idin sheego taas soomaali inay kulli bag family tahay, waayo aniga qof walba hadduu inadeer iyo ehel ii noqday idinkana kulligiin inadeer iyo ehel buu idin yahay. Walaaliin waxaan kaga tegaya dhammaantiina khayr iyo barwaaqo, ummadda soomaaliyeed ee midnimo, wadaninimo, war wadaninimo, waayo wadaninimo dadku haddayna xoolo ahayn war maxaa garaysaa? dadku haddayna wadani ahayn waxa weeyaan waxba ma aha. dadku waa inay noo og yihiin, waa inay kala yaqaanaan dee maxay tahay meeshaan ciidaan, maxay tahay ciidii shal loo soo dagaalamay oo loo soo dhintay, waa weyeshee usoo dhintay oo ininka laloo berbergareeyey. Waa inaan jeclaano, waa ku qasbannahay inaan jeclaano, waa ku qasbannahay iyadoo bilaashay noo timida inaan hagaajino, waa ku qasbannahay iyadoo awowayaasheen xabada haysan bay gamuun ku soo dagaalameene innagana inaan buntukunta qaadano, buntuka walaalkeena ku rudayno inaan ku dhahno no yur yur libaaxo iyo dhurwaayo ya, waa ku qasbannahay. waxaan idiin sheegaya waa wax walaalayaal exactly qofkii oo garan karaa uu garanayo. annagii buntukaan isku ridnay waxay ahayd dalkeena inaan ku ilaalsano, buntukaan aan isu soo qaadano iyo mindihaan oo isu soo xoqanayno dalka inaan ku ilaalsanaa la rabay, ma ahayn inaan annaga isku dilno. walaalayaal, markaa ummadda soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaanba bahdi la iga beerayo, aad baan idiin jeclahay. meel kastoo aad joogtay, qolo kastoo aad tahay, qabiil kastoo aad tahay, qasax kastoo aad tahay, qurac kastoo aad tahay, aniga waa ila dhalatay. wanaagga ummadda soomaaliyeed ha loo istaago, dalka badbaadadiisa ha loo istaago, fiyujarka dambe iyo generationka dambe aaye in looga tagana ha loo istaago. dhalinyarada soomaaliyeedna waxaan uga tegayaa, waxaan idinka sugayaa inaan movementi samaysaan. dhalinyarada soomaaliya ku nool baan la hadlayaa, raas caseer iyo raas kambooni inta u dhexaysa, waa inaad movementi u istaagtaan, waa inaad dhalinyarada kale badda ka badbaadisaan, waa inaad la dagaalantaan in wadankii odayaallee ku tashanayaan idinkana laydinka dhigay kuwa kabaha tirtira, oo aadna waxba ka ahayn idinkoo jaamacada ka baxay, waxay iskuulla ka baxay, waa inaad taa ka istaagtaan. taana waxaa idin keenay odaygaani dadka wuxuu haystaa qabyaalad buu ka dhaadhiciyey, gruub buu wataa, qabyaalad buu ka dhaadhiciyey. marka asaga qabyaaladii baa u shaqaysay, adigana wadaninimadu waa inaad kuu shaqaysaa. asaga jeebkiisa wuxuu ku buuxsaday qabyaaladii, asaga jeebkiisa wuxuu ku buuxsaday u shaqeeyey irbada suntoo qabyaalada ah uu dadka ku durayo, oo uu leeyahy reer hebel iska ilaali, reer hebel iska ilaali, ilaa iyo uu gaaray xataa reerka asaga dhalay keli ah. irbadaa sunta ah adigana teeda kala qaado, wadaninimo ku dur dad ka dhan, irbad dheer qaado oo dhiig wadaninimo ku jiro, irbada sunta oo asaga cuqdada kuu gelinayo, oo qabyaalada kuu gelinayo, oo walaalkaa soomaaliyeed adig ku badbaadin lahaa, oo qolo kale kaa celin lahaa kuu gelinayo, asaga intaad ka qaadatid wadaninimo mida geli adiga. dadka dhan wadaninimo, raas caseer, raas kambooni, dhalinyarada ku nool waxaan ku cusanaa inay ugu istaagaan wadaninimo, oo inay movementi adag istaaraan, oo ay ku bedelaan dalka soomaaliya si iyaguna ay xaqooda uga helaan, because dalka soomaaliya hadda xaqooda inta badan dhalinyarada soomaaliya ayaa ugu badan, 80% waa dhalinyaro, 16-kii iyo 20-kii oo odayaasha ahaa ayaa ku raaxaysteen. waa inaad dhalinyaro istaagtaan. inta aad mid walba meel intuu ku jiro siliinga dheer oo qabyaaladu ugu duray uu dhahaya aniga reer hebel ahay, reer hebel bas aan caawinayaa, reer hebel bas aan ilaalinayaa, waa waxa ayagu ku faa'iideen. waa waxa inta cunsuriga ah iyo inta wax magarata iyo inta maxay tahay dadkooda intay soo baabiyeen mujaahidka isku sheega ay meel ku gaareen. adigana adduun iyo aakhiraba waxa weeyaan meel cidlaad joogtaa. inaad badda isku tuurto oo magafo u tagto oo liibiya bahalkeeda ku dhimata ayaad option u aragtay, taasina the option. optionka waxa weeyaan raas caseertu, raas kambooni, dhalinyarada gacmaha isqabsadaan kulligood, ha bilaabaan barnaamij la dhaho broke the border. kulligiin broke the border waa inaad samaysaa, waa inaad kulligiin movementi adag oo gacmaha la isku qabsado oo ilaa raas casey, raas kambooni samaysaa. waa inaad idinku tiraahdaan wadanka annaga iskale, annaga ayaana ka talinayna, wadanka annaga ayaa iskale, mana noqonayna kabaqaadka, mana noqonayna kuwa badda isku gura, mana noqonayna kuwa siniingaha sunta lagu duro. waa inaad diidaan. intaas ayaa idinkaga tegayaa. dhalinyarada soomaaliyeed aan aad ku jeclahay oo aniga kuwaan dhalay la mid ah, waxaan idin leeyahay ilaa idinku aakacdaan oo idinku sunta oo laydinku mida iska saartaan oo mid ka qiimo badan oo wadaniya isku midaan, waxaan ku jiraynaa baaba aasiya balanbal generationka idinka dambeeya oo idinka dhalan doona oo ilaahay hadda uuna weli abuurina, ayaguna waxay u imaan doonaan baaba iyo kasii daran meesha hadda aad maraysaan. marka waxaan idinku waanaya inaad ka kacdaan. walaal dhammaantiinba waxaan idinkaga tegayaa ummadda soomaaliyeeday jaceyl iyo loof iyo maxay tahay isnabadgelin, peace and love bay dhahaan reerahani, peace and love baan idinkaga tegayaa, iyo isnabadgelin iyo isjeceyl, wadaninimo, midnimo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
آدم عبد والله الأدب أبو سلامي يا آدم أدب أبو سلامي ودني ودني أدب أبو رفعنا ولا الإله تجلي من عام مع مسعود أدب أو مع صنفان نبدي إنه إن شاء الله نبدي إنه بنشوفه ولا لا دمانتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.